بسم الله الرحمن الرحيم داوود يال شقيمه هي قايه له ومركه له يو ايرو تي في دمو واحد كلا سوتان برنامج شخيص له او كهدليا سوماليغا افك سوماليغا سياسه الصوماليا يو دمان غودان جيسكا افريكا ما تو حكال لنا برنامج كلا خيس له وها علاوه مرتي وا او علاوه كهدلو ان برنامج شدا ايرو تي في فيصل ابروني واحد واحد شام مدفره بدن in siyaasada qoomiyadaha in geeska afrika dhaqamadooda iyo waxa ay farabadan maanta waxaan rabaa inaan ka weydiiyo in dad yoga geeska afrika especially dad yoga somali macna somali ku noo waxa la yaaba in kadib markii qaranimadii dawladdii dhexe somaliya ay burburtay in somalida meelba ay ku nooshahay ama kayo ku noolaato ama jawaabta ku noolaato ama ku noolaato ama Soomaali ku noolaato waxay noqdeen dad isku fikir ah qarni madid ah dowlad diid ah hore aan u socon horumar aan lahayn maxaa ugu wacan ayaa islaan arta bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh waad maasantahay maxamed dhamaan daawadayaasha Aero TV ku xiran luqadaha badan ku hadla sida af Soomaaliga culimada aan farta iyo cid waliba oo jecel barnaamijyada aan halka ka tabino waan u salaamaynaa intaa kadib haddaan u gudagalo su'aashaad weydiisay waa su'aal aad u kala weyn runtii cunsurka ama faraca ama isirka soomaaliga ah meel uu joogaba maxaa isku aragti ka dhigay oo qalandiinnimada iyo dib u soconnimada maxaa ugu wacan waliba dee aan sabankan aan joogno weeyaan su'aashaadu sax way taa dabcan marka aynu arrintaasi doonayno qeexno bal waxaanu yar milicsanaynaa qofka soomaaliga sida uu u fakaro bulshooyinka ilaahay uu abuuray qolaba meel dajiyay waxaa loo gaadiid yeelay ama la raaciyay ama la dee ilaahay hibo u siiyay qaab ay isu agaasimaan ama ay u nool yihiin bulshooyinkaasi qaar waxaa jiro nolol waxay ku nool yihiin barwaaqo iyo baraara ah oo dhul qurux badan oo yacni dalsan oo barwaaqada yacni ay meel walba xusuulooda ka dhalqanayaan ayuu ku nool yihiin dadna waxay ku nool yihiin dhul qaxar ah oo qorfa ah oo sool ah oo yacni dhiila u joog ah dadka soomaalidu waxay ka mid yihiin dunida dadka ku nool dadka intii ay jireenba dhiiloona yacni dhiilada waxa weeye waa dhibaatada iyo dagaalada intii ay jireenba waxaa la yidhaahdaa marka taariikhda dib loo baaro soomaalida ama isirka soomaaliga 10 sano oo isku xigta meel uu joogaba ma ahan jees ma ahan ama magaalo ma ahan soomaalidu meel ay joogto 10 sano isku xigta oo ay nabad meel ku ladeen ma jirtaan leeyahay haddii qolo nabdoon tahay qolo kala ololeysa qolo haddii ololeysa kuwo kala jar ka sii laalaado kuwo kala cadow hiifaya kuwo kala waxa weeyaan daadad qaadeen marka deeg jaantada waxa la yiraahdo ama juqraafiga aynu deegaankeena dhulka caro adag la yiraahdo ee soomaalidu ilaahay dejiyey oo uu dee ku gaadiid yeelay ayaa horta wuxuu yahay dhul u samaysan dhiiladaasi joogtada ah qofka hadduu dambaaburo ku taagan yahay ama dhimbilo dab ah way adag tahay inuu fisho nasteexo iyo naruuro waa dhimbilo dabuu ku taagan yahay soomaaligu waa qof dhimbilo daba ku taagan hadduu na ku taaganayna wuu ku ciyaarayaa labadiisa baabacood ayaa dambilo daba hasaan taas markaa waxaynu tusinaysaa hal abuurka soomaaliga ama fakarka soomaaliga inta badan waxaa u badan wax la yidhaahdo weerar qofku inuu weerar ku jiro qofku marka uu mar walba weerar maagala yahay way ku yar tahay waxa loo yaqaano deganaanta iyo inuu wax ka fiirsado waa dagaal u joog oo waad maqashaa col u joog yacni oldoon ol haye magacyo dhanba wuxuu yahay waa wada colaad kolkaa qofkan mar walba markuu weerar maaganayahay oo dagaal uu joogo waxaa ku yaraanaysa wax la yihahdo ka fiirsashada qofka hadduusan ka fiirsasho lahayn oo si sal mug aanu u fadhiyinna waxaa adkaanaysa inuu ka baaraandago noloshiisa taasaa marka waxay keentay meesha hadda 5 wasladood ee gumaystuhu loo qeybiyeyba in ay isku xaalad tahay marka intaa maxaa usii dheer dadka soomaalidii hore waxbay xeerin jireen wax ay ka xishoon jireen baa jiray waxaa jiray dad aan la taaban oo berbageeda la yidhaahdo waxaa jiray meelaha qaar inaan lagu wada hadli karin waxaa jiray ereyo aan afka lasoo marin jirin waxaa jiray waxyaabo ka caaganaa
صومالي نمدا لكن ما انت انت ولا برنستي تاسا مرك واحد سببتي ان قف كاستو صوماليا اون نوقدو قف هيفتميا غير كوغون باصحسن غيرها كلا دنا وي خلدين صومالي او نمركا اكتو قبيل ولبا ولا ندير قبيل ولبا اسغا صحسن قبيل ولبا وا دولمن تاسا مرك واحد كانت ان لا وايبا اد او كلا غل قادا دولمنه دخلت مد با دولم ترسلي ما انتو واحد دولمنيا دلينا واحد دولمسيغا arrimahaas iyo arriman badan oo dhaqanka iyo taariikhda iyo caadada ku saleysan ayaa u sababa wayay waxa uu arimay sidii dagaaladu u dhaceen dad badan oo Soomaali inay ka soo qaxeen ama ka soo halkeen wadamada ay ku noolaan ay yimaadeen wadamada qarbiga sida West Africa wadamada in America Europe ay yimaadeen oo nolosha hormar halka ka bilaabeen oo dad hormar la jaan qaadeen haddana waxaad u aragtaa in isku fikradii qoladii wadanka uu soo tageen uu ku yimid wadamada horumaray mid inay isku wali fikradii in isku meel wax ka wadaan marka ma waxa si leedahay waxay ku xiran tahay xagga dambe ku xiran tahay maroo si markaan u eegno dhinaca waxa loo yaqaan dhiga hidasidaha ama dhinaca biological markaan ka eegno waa isku mid wayo waxa weeyaan aabaha haddu geel qaad ahaa daadna geel qaad u baata geel qaadnimadu waxa kaliya ka hortaagan sharciiga aad UK kula nooshahay ama America aad kula nooshahay mar walba waxa jirkaaga ama maskaxdaada iyo maankaaga wuxuu xambaarsan yahay gawaaridaas inaad qaarto laakiin gawaarida badalay sax anagu waxaan arkay dhalinyaro halkaan la keenay oo raadinayo gawaari halkaan intay ka qaadan si Soomaali ku geyn lahayeen gawaari yani xadaan ama khaadan kolka marka dhinaca hidisidaha keenno weynu xambaarsanahay waxaanu xambaarsanahay hidahayni ku salaysna kala qaadista wax ayaan xambaarsanahay labo qofka Soomaaliga ah halkaan yimid ama aabaha ama hooyada ama caruurta halkaan ku dhalatay aadamaha kale wuxuu leeyahay qorshe ninka timujilaca ama ninka kale afrikaanka markuu imanayay wadamada reer galbeedka qorshayaal iyo ujeedooyin buu leeyahay inuu intuu wax sameeyo wax ka salgaaro dabadeedna uu noqdo innagu habkan baynu nahay wax qorsho loo yaalo ma jirto kii kontan ka yimid ama kii la socday siimaanadii iyo kan caawa yimid waa isku mid umadna waxay wax ku noqotaa marka uu wax dhigaal uu jiro oo qoladii soo horreysay ay tahay horumar gaadho ay dadkoogii imanayayna u gogol xaalaan gogol xaad ma lihin qorshe ma lihin ujeedo ma lihin taasaa marka waxay keenaysaa in meel kasto innagoo ku yar wadamada reer galbeedka haddana meel kasto oo dhibaato ka dhacda innagaa number 1 ka waxa taa cadeeyso in dhalinyarada sidee wax u gumaadaan ama wax u weerara wadanka marka la eego iyo kuwa wadamada ku dhashay joogo isku mid marka kulli waxa ay ka sameeyeen dhiga idraaca waxa kaloo ku weydiinayaa wax ajaayib ah in wadanka Soomaaliya waa tii dawladdu burburtay xuduudihii way furan yihiin in cid maanta cid hor istaagi karta ma leh marka maxay u iman waayeen dad qoomiyado kale wadanka u noolaan waayeen maadaama ay wada ku furay ay aanan cid ka celinayn waa su'aal runtii muhiim ah oo iyada ku dhaadu baahan inaanu meelo badan ka joogsano laakiin inta aanu karayna aanu ka hadalno san ku sheegay Soomaalidu qofka Soomaaliga waa dhin loo joog Soomaaligu yaani xoolaha oo dhaqdo iska daa aadama kale xoolaha oo dhaqda ayaa ka calala qomarkay arkaan galiiliyooda oo ka baqa qoomiyadaha Soomaaliya u soo hangal taagay ma aan hal iyo labo intii aynu jirnayba badda aragtay 3,370 kilometer iyo in badan oo laga qaaday way furnayd wadankeena waxa ay yimid Portuguese, waxa ay yimid Greek, waxa ay yimid Roman, waxa ay yimid Persian, waxa ay yimid Mareykan, waxa ay yimid Rus, waxa ay yimid Ingiriis, waxa ay yimid Faransiis intaba gacmo maran bay kala baxeen sababtoo ah intaasiba waxay waayeen dad ay layliyaan oo ay ka dhigaan rabaayad Soomaaligu rabaayad ma noqdo intaasi qabuugta laga qoray waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed xeebaha warmo iyo falaare la taagnaayeen nin waran iyo falaare taagano de wad garan karta dagaal badan baan dhacay Soomaalida marka qoomiyadan soo gaaray oo inagu milmo way jiraan laakiin ta Soomaaliyeenay ayay sidoo kale u fakaraan halka ay adina iyaga anaga nabarxaan oo ay dhigooga iyo dhigeena marka isku barxamo aan sidoo u fakarno yaa kamida dadka inagu barxamay ee maanta lagu jiro waxa kamida reer bani israayil ba kamida waxa kamida iraniin waxa kamida turki waxa kamida malay dadka malaysia degan
وحكم باكستاني هندي تركي يمن, يمن. يعني عرفت أيضا تاني وقت كان سكبت دابا رومان باين نوجيرا وحين نوجيرا غريك وحين نوجيرا برتغيز دات كاسي أولن إيو دي قومية لها جيس كأفريكا أو نوع والبالة دات كاسي أولن وحين نقضي وي سوماليوبين مدام أحان وي أول لبدان دات أحان وي أول لبدان أركتي إيه فكرة أحان وي أبابين حتى كوا إيه كمدو سكود دي إيناي وح أوريان أو سومالي وح أسوا بيريان وحي أي سمين والن بربريني سي aynan libin ugu geeraarin way Soomaaligu ma ogolo in qof Soomaali aan hanu kala libin sheegto oo ila waxani anigoo ka imid meel Hablaayo ayaa sameeyay taas markaa waxay keentay in dadka Soomaalidu mar walba ay ahaadaan yaani libaaxyo meel ku jira keen ku jira oo de sagaarooyin iyo awl iyo dacwooyin lagu soo xartoray way adkaan saaray badbaadan kolka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaligu isma ogolo dadka kalena ma ogolo way ay in waxa jirtay in bari dawladda dhexe jirtay dhinaca fanka marka ayno in laba meel marka loo eego Soomaaliga iyo Banaadiriya jirtay sax Banaadiriga hadduu la way way oo hadduu waxa socdo waxa isku dayaan dadka Banaadiriga inay culiyaan heesa badan ruwaayada badan waa socolaaday waxa ku xog badan heesi kale iyo ruwaayadi kale Soomaaliya sax talabtigeeda maxaa ugu waxan macala sheeqintaas la sheeqay Banaadiri waxa ugu waxan dadka Soomaaliyeed sida guud horta waxa la yiraahdaa waa dad ugaarata iyo dabato iyo xoolo dhaqato beerley iyo dad reer magaal oo gadisley oo magaalooyinka caasimadaha ku nool dadka Banaadiriga la yiraahdo waa dad ilbaxa waa dad dowlad ku nool ah waa dad halabuur badan waa dad jecel in ay kulo loolamaan ama la tartamaan asaagood iyagoo kula tartamaya hal abuurka iyo fakarkooda waa dad aanan hubaysnayn waa dad aanan garuun iyo faasas iyo warma aan sidanin waa dad marka saas u noolayahay waa dowlad ku nool iyaga marka waxa meesha ka saaray dowladnimada iyaga qiimahooga yani ku khilcinaysay ama qiimahooga dibadda u soo saaraysay ayaa meesha ka baxday waxaas ku soo haray dadkii Soomaalka ahaa iyo xoolo dhaqatada ahaa ee geela sida loo kala qaadayay dowladnimada maanta u kala qaada ayaa meesha ka saaray waa nasiib darro Banaadirigu waxay ahaayeen dad ku fiican sida kale masraxa hal abuurka yani filimaanta sida loo sameeyo ruwaayadaha yani la daawado oo musalsalada ama taxanayaasha wixii hadda waxa meesha ka saaray nimanka hadii aan ku sheegayo ee wax walba boobay ee nidaamka dawliga ahaa habdhaqankii weliba heer maanta waxaa la joogaa in Soomaalidu oo dhan laga dhigay inay yihiin xoolo dhaqato anoo ku sheegay intaas oo qayb inay Soomaalida kala tahay dad badan baa ku doodaya oo waliba aqoonyahanno waaweyn ayaa waxa leeyahay Soomaalidu boqolkiiba boqol waa xoolo dhaqato waana arrin runta ka fog oo maaha Soomaalidu beeraley ayaa jirta waa ku sheegaya dad beeraley ah jira dad waxaa jira ugaarata ah oo ah yani ugaadana dabta oo dabta liyaado kalluumaysatana ah ninka kalluumaysatada ah wuxuu leeyahay hal abuur iyo suugaan u gooni ah oo kalluunka iyo deegaanka ku amaan ninka beeraleyda sidoo kale laakiin hadda guud ahaan meel kasta la yaacay noqotay waxay noqotay in dadkii laga dhigo inay wada xoolo dhaqato yihiin waana tan keentay in Soomaaliga uu meel qaldan galo oo fasirka Soomaaliga in si qaldan dadku u fasirtaan waa gartay marka qolada Banaadiriga kulleyde waxay ku noolaayeen nabadii iyo dowladnimada ku noolaas waa tan ugu wacan waxaan maqlaa aadaaba marka laga hadlo dad yooga iyo magacyada iyo qabiilada iyo qoomiyada Soomaaliga ku nool waxaan maqlaa magaca Madaluug magaca Soomaalidii horaa mise Madaluug bal noo sharax dabcan Madaluug waa mid ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed ereyga Madaluug anigu markaan isir baarayay oo ereyga erey bixintiisa aan raadinayay waxay ila muuqatay ama aan u arkaa iyadoo dad kale oo iga fakar duwan ay jiri karaan inuu yahay madal oog madal la oogay madasha waa meelaha dadka lagu ku kulmaan lagu soo dhaweeyo oogdi oogidna waxa weeye waa qurxin marka waa nin masraxa ma yahay waa adigu hadan afsuuqdi ka dhigno ninka masraxa qurxiyay marka tiyaatarka ninkii qurxiyay meeshii lagu soo hirelayay ninkii qurxiyay weeyaan meel la suugi maado marka waa madal oog waa ninkii madasha yani quruxda badan diyaariyay Madaluug marka waxa uu ka mid yahay afarta ilmo dareed oo odaga dareed dadku inay fahmaan baa fiican waxaan ka hadlay barnaamij odaga dareed ha
waxa kale oo aan rabaa inaan ku daro waxyaabo dadku inta badan ka sheekeeyaan laakiin ma la awaalo maanta dadku sheegi doono adiga dirad 4 inaan buu dhalay sida aanu taariikhda ku hayno walow dadka qaar yiraahdaan 414 inaan buu dhalay laakiin taasi waa inta wax baareelay arrin suurtagal ah aniga shakhsiyan ila ma aha 4 waxay kala yihiin madowba dir oo ah beesha ciise mahadir oo ay ka mid yihiin sida isaaq oo kale iyo biyamaalka iyo reero badan oo kale ana xinaftiraha u badan maxamed xinaftiraha u badan iyo madaxweyne dir oo deegaankishaha iyo gurgulaha iyo layilaha iyo dad tiro badan iyagana yihiin iyo madaluuga oo aad imanka su-aashaadi weydiisay madaluuga marka waa 9 inan ilmo madaluug waa 9 sagaalka madaluug waxaa ka mid ah gadabuursiga oo ah cali madaluug sagaalka madaluug marka waxay ka mid yihiin waxaa ka mid ah cali madaluug oo gadabuursiga isaaq madaluug oo reer isaaq loo yaqaan axmed madaluug oo reer axmed loo yaqaan xasan madaluug oo reer xasan loo yaqaan ilaa labe madaluug oo imika dhulkan oromada inta badan xoogeeda degan geel waaqle madaluug ayaa isla jira oo isagana degan xaadow iyo bambaas iyo jigjiga iyo nawaaxigaa degan oo inta badan la qaybna ka tirsan kelinka oromada ku jira masalalay madaluug ayaa jira isla oo qaybna dhinaca ruwanda ayuu jiraa qaybna waxaana lagu sheegay central africa qaybna wuxuu degan yihiin qoymiyadan saaxay ku jiraan marka horta guud ahaan waa 9 wiil dabadeedna 9 kulmiyadan xasan madaluug baa jira dadka marka deegaanadooda iminka aan ka hadlayo madaluugu maadaama ay saldanadii adal imbaya hogaaminayeen waxay ahaayeen yool ama waxay ahaayeen target waxay ahaayeen dad madaxooga yacni lacag lagu raadinayay yacni abasiniintii raggii aanu islaynay xabashida ahaa dadka ay sida goonida u doondoonayeen waxay ahaayeen dadka saldanada adal imbaya haystay oo hormuudka ahaa marka sida saldanada loogu soo kala dhawaa ayaa wacadka iyo cadaawaduna ay u jirtay dadku marka waxay sameeyeen masaafo iyo carar iyo firxad iyo inay dalkooga ka baxaan deegaanada marka maanta madaluugii weli uu degan yahay keliya waxaa ka jira dhulka gadabuursi uu degan yahay weliba qaybaha samaroon kaliya gadabuursi iyo samaroon dadku way isku qaldaan dabcan iyadoo lafteeda waxay naga qaadanaysaa taariikh badan laakiin soo koobaya cali madaluug oo gadabuursi ah marka laga hadlayo ereyga gadabuursi marka laga hadlayo dadku waxay haystaan qabiil qabiil maa waa qabaa'ilo waa qabaa'ilo badan oo isu tegay weeyaan oo de magacaasi wadaaga oo wada leh weeyaan qabaa'ilkaasi wuu burburay suldaankii cali madaluug oo hogaanka u hayay waa la dilay dad maqasheen gabayga ama araarta ama tirtirsiinta ah maqalay warlaay ma lagu waramay in cali la dilay oo cumarna la dilay oo waran dhulgal oo dhiig qulqulo waran dhulgalay iskuulka xataa lagu dhigan jiray iskuulka ayaa lagu dhigan jiray suldaan cali oo raggaasi ninkaasi magaca ayaa lagu dilay taariikhdiisa dib baan ka sheekeen doonaa qoraal baan ka soo wadaa wiilkiisi oo cumar ahaa oo saldanada la wareegay oo toban cisho waxaan dhammayn isagana ah oo markaa inta loo gaaray xilligii gadii garaadnimada gaaray oo u laylanaa inuu aabihii bedeli doono 10 markii la caleemo saaray kadib ayaa isna la dilay marka labadoodii axankooga iskumar baa war la cunayba adagii gadabuursiya cali ahaa iyo inankiisii oo asna la boqolay iskumar ayaa la dilay oo dee xabaalahoogii gobolka gadayna ku yaalaan waa markaa aan ka sheekeyn doonaa faraqa markaa u dhexeeya wuxuu yahay waxa weeyaan samaroon waa inan saciid samaroon 9 inan baa la dhalatay 9 inan ayaa samaroon la dhalatay samaroon waa inan saciid saciidna waa inan daa'uudna waxa weeye waa 4 inan weeye daa'uud inta yacni isagana hoos imanayso la dhalatay daa'uudna waa inan xasanna 2 ayaan imanka haynaa tarankiisii xasanna waa inan cumarna waa inan cali oo ah taranka maanta jooga dhulka gadabuursiga ama samaroonka jooga waa taranka samaroonka ugu badan waxaa kusoo xiga dhulka gadabuursi maanta waxaa jooga ama taranka gobe oo samaroon walaalkiya iyo jibriil oo samaroon walaalkiya iyo cali oo samaroon walaalkiya laakiin taranka
ugu badal maanta ee tira ahaan samarroog deegaanka jooga waa samarroog marka gado buursugo gruubkaas inta kala xabay ku maqan yihiin baa su'aash baa isku tirto Soomaalida dal iyo daarood iyo hawiyaba marka aan isu geynayo tira koob ku sameynay boqolkiiba lixdan waa gado buursi marka taranka gado buursugu maqan yahay wuu maqan yahay taranka gado buursi macnaha dadyooga kaloo ku jira barnaamijyadan dambe qabaa'ilada ay ku jiraan dadyooga iyadii qabaa'ilo la markii la baxay ee lagu yacni la qaxay laga baxay meesha dagaaladii la dib loo firxaday qabaa'ilo abuurmay baa jira soomaalidu dadna waxa weeyaan waa dad yacni taran fog leh dadna waa dad feer tarankaasi ka dhex abuurmeen sida geedka uu laamaha uu u fidiyo ayay qabaa'iladuna u kala baxaan marka qabaa'ilo badan oo waxaa jira gado buursigii ka baxay meeshan la midoobay oo qabiil la noqday iyo kuwa iyagii hoos yimid oo magac badashay marka siyaabo badan baan oga faallon doonaamadalug waxaa tiri qaybtan godbiirsi ama samarroog waxay degan yihiin galbeedka waxaa tilmaantay gado inay degan yihiin ama ilaa iyo kenya kismaayo ay degan yihiin ma waxay ku tageen dagaaladii dhibaatooyinkii dhacay awgeeda saasay ma xagga u qaxeen bal inoo faahfaahaytaa laftigeeda qolooyinka degan iyo kuwa yihiin madalugta meeshaa degan waa sida hore kugu sheegay waxa weeyaan jabka marka uu dhacay meesha loo yaqaano waa garta maanta dhulka canfarta ku taal waa meeshii uu dhambaalkii boortugiiska duulan badane axmed gurey meesha dhambaalka loogu soo dhiibay inuu isdhiibo waa gartana ereygaas axmed gurey baa bixiyey ereygaasina magaalada magaceeda qaadatay waa garta baa la yidhahdaa meesha dabadeedna meeshaasi wixii ka dambeeyey geeridii imaamka waxaa dhacay jab weyn oo soomaalida oo dhan ku dhacay waxayna gaal usoo ahayd dadkii saldanada markaasi hogaanka u hayay wadada marka meeshaasi waxaa ku taala magaalada yaada shire oo maanta dhulka tigreega ah waxaa kaloo kasii shisheysa magaalo la yihahdo dabarwaa oo iyadoo deegaan soomaaliya ahayd waxaa ka sii shisheysa magaalo la yihahdo baadama oo hadda baadama loo yaqaana laakiin baada waaga la oran jiray waxaa kasii shisheysa magaalo kaloo la yihahdo shiraaro oo baadamada shiraaro waa meesha dagaalada eritrea iyo ethiopia hadda ka dhaceen laakiin shiraar iyo baade ayaa la oran jiray waxaas dhan waxay ahaayeen saldhigyo iyo deegaano ay fadhiyaan ciidamadaasi ciidamadii marka dhinacaasi shisha jiray oo aan yacni qaybtaa shisha jiray waxay u tallaabeen dhulka maanta saaxo la yidhahdo dadkan saaxada oo eritrea degan iyo beja dadka ugu badan waa dadkii saldanadahaasi ka jabay gado buursi waa ka mid a eritrea iyo suudan oo xadka ay suudan iyo ethiopia ka leeyihiin qoomiyadda beja iyo qoomiyadda saaxa haddaad eegto waxaa ku jira reer la yihahdo gaaldafuur oo gado buursi ah waxaa ku jira reer la yihahdo dacsamo oo iyagana gado buursi ah waxaa ku jira reer la yihaahdo casa awrta ayaa ku jira awrtii casayd ah waxaa ku jira reer la yihahdo muuse care oo maanta muuse care waa jilib ka tirsan habar yuunis oo waa care saciid weeyaan iyaguna markalaan ka hadli doonaa waxaa ku jira oo dhinaca kale beeje ku jira beelaha mareexan oo saldanada qeyb ka aha beelaha karan leh oo saldanada qeyb ka aha sida balow nimanka la yihahdo oo saxawlaha ayaa ku jira dadkaasoo dhan dad isku suntan oo isku sidkan oo isleh oo magac wadaago ayay ahaayeen laakiin maanta iyo waqtigan la joogo dee insuransiya ama caymise kale ayay ku kala jiraan haddaan marka usoo noqdo deegaanada samarroon baa deegaankiisa hadda degan axmed iyo isaaq waxay degan yihiin bu'da gobolkan afdheer iyo qoraxay la yihahdo oo dowlad deegaanka ayay degan yihiin erable waa aniga kuu sheegay erable dhinaca oramada kilinka oramada xoogu degan yahay geelwaaqle wuxuu degan yahay xaadow iyo bambaas wadadan dheer ee harar ka timaada ilaa iyo jigjigo oo kaaramarna buurta kaaramarna ilaa dooxa faafaneed ayay dhinac yaallaan xasan wuxuu jiraa iyo xuseen wuxuu jiraa deegaankan maanta loo yaqaano diif iyo bangal waa saldanada madalugba waa halkaa deganba maanta bangal waxay ku taalaa dalka ethiopia gaarisa waxay kasii jirtaa dhinaca kasii egtaa bangal bay degan yihiin diif bay degan yihiin burra oo magaalada gaarisa dusheeda ayay degan yihiin magaalada gaarisa ay degan yihiin xadka buldhibooyo ilaa iyo dhoobley ilaa iyo gado faafaaxdhoon iyo ceelwaaq iyo ceelcadday iyo dhulkaasoo dhan dadka ayay yaallaan
قرتي إن محاكين إن سلطان ده ما دام يتجعل دي وحي كجبين أو ماله بدن ود صار شيء يصير قوة بدن يجوعان أما إكمل ديهم وضع بدن الجيس كاف إكمل ديهم قفك سومالي قام حاول دي ده إنه شكت مش عارف سومالي ومش عارف قبضة مش إلا ما دام ودقيه هاي محاكين إنه ما يع كل كنا ولا ده وما يع سومالي قود دي ده إن أرتا ده والله بو منه وحكي سومالي سناب وكل شيء عدته قالنا حد كي بيكبحن يلا واحد جرى أرض الصومال يعني نقول صوماليات بجرى أو صومالي أو إكاء أو أما بروت صومالي هذا أو قالوا قالوا نلوا دكتو أو النجا نوع أو النجا نوع يعني نلا بروت صومالي هذا أو نلا تشالا أما نلا تشادا هي أشياء بكرة دتك كوجرى نقول كي صومالي ده ولي وا صومالي نيكا يكون بيرن وحلو ده جان وان الإسقاط كلامه وحبا يبكر دبنين وا يعني ما حدق حدق قلت إنه ما المكان جسور ريمشة أما إلا وده وقيل قاد سلاح هينه ريمشة قيل إيش وضع عينه إلا وده تكين أما بدي يعني سك هلا أما حلاد يكون تكين لكن دتك قومي راح على كبيري قومي راح كده كبيري سو مالدو مر والبو حلوه هي عداوت عداوت جوني الله هي جرتي دت بدنا سو مالدو وحجر موسوبي وقومي راح على جالكسي التفير أو بحلو بكا سو مالدو والغرسوين وغرسوين ان خاركود ولا يقال ان الصوماليين لكن ييغه لفتودا مر ولبا اودا ليهين اي باشا كو جوغان حدين اودي جيرن او سيستم كا اما قابكه وحو جيلان او عبريانا وها وي وي ذات حيان لكن ددك دولك الصوماليده تغي يعني وها ويان ديوان ييغيون واخ بدن او كل دوينهم مجبت لكن مقعدي وي اسبدلين قبايلدي صوماليدو 200 سنه قبايل بربر sida taariikhda ku hayno qabaylo cusub baa bilowday oo ku saleysan sida hore u sheegnay Soomaaligu wuxuu ku saleysan yahay Gaashaanbuur iyo Isbahaysi ayuu ku saleysan yahay marka 200 sanaba Isbahaysi cusub baa sameysma ama Gaashaanbuur cusub baa sameysto dhar awoodad qaab dhaqaale qaab siyaasadeed ayuu ku sameysman waa gartay in saad sheegtay in Soomaalidu waxay ahaan jirtay in boqortooyo dawladdu hore u soo jiray ما دام أي جبان أما دجاله كجوان أما على هذا نوع البحر كجوان مين كري كرين إن مشي يتك جوران إلا الملك على الدقيقة مشي صندلات اللي جسوا ذا أما لين رشيب كي مشي كسي شعره وحمو غطا إن سوماليا قحدي أما لين عكينه كشوا لين عيتوبيا لين على البحر كشوا إن سك عاد كسر باللبن أي سنسكودين إن أي ما دام أي لهاين تاريخ خرا إلى هاين تاريخ ذا مشي كسي ودين أرسا ضدكم محمد هو مركا قحان مركا قحمة مركا شبان ما صورت قال ما هنا إسلام مركي وصدرات أبو غلان جبكو وحو كانا إنا ويدو مستوى هاجي أنا شرفت هذه واحد وايسا كو واحد وايسا هوبكي لبو واحد وايسا جاديدك يعني وجمانك واجاسي فردها أها يد وايسا واحد وايسا جيسيال بدن أو كود قال لهم يجري أو the knights أيو السفاح كنت قال لهم تري هو فردولي أها هو قاضي عليها هو نبر جبته كفيعنا هو واحد جل سردون باتري وعن كشف حاجة شكل دونا بلمشي عندهم بيت صدام ده هذا البايو كله سردون كيم بيلتري يبوليس كيو يدرعت كيو وحى إلى هاين ونبرك شكل دونا أنت همك أدويدو وقت كان سائل أصلاً مركبة صدام ملك لك أبورتو أكسونو مش عتليسو واحد يعكرته ضد يحسن إني تشوغان waxa dhici karta kuwa adiga cadaawad ku hayay oo soodintiina ay soo gaaraysay inay ku soo gaaraan weena dhacday in dad badan oo Soomaaliyeed oo jabay in qoomiyada kale intay yimaadeen ay agaskooga qaadeen way dhacday oo baabiyeen way dhacday in waayay in halbeen su'aashayda ugu dambeeyso in burbur burbur oo Soomaalida ku dhaco waxa laga waxay badan ay ka tagaan hadda burburkii ugu dambeeyay dawladda dhexe Soomaalidu waxay garan lahaday calankii Soomaaliya midabkiisa waar ma taaso kaloo bay daba socotaa soo ma een waxa weeyaan horta een mid waxaan oran karnaa waxa jir wax la dhayalsi een calanka Soomaaliga ama Soomaaliya ama qofka Soomaaliga calankii uu leeyahay astaantiisa ah qofkii inuu garan waayo waa dhayalsi waa qofkan oo calankan uu arko marag aan qiimo lahayn anigu aragtideyda laakiin astaantaada sida uu eegta haddii inaad garan weydo marka taa laga yimaado dadba waxay u arkaan ba maanta xilliga la joogo calankan inuu dad gooni leeyahay
علن كان هذا أستانت سوماليه سن دوك اللي هي كانوا ضد با إيل وقلي درتيس ضد با لود لي ضد با إلا هذا وحرن ضد با الله حرا دوم ربا يعني نلاشوا يقريو هوجي يو يركو يرجو هوجي يعني اللي جن حصاري يعني وحاجة ميت عداوة بدن الله قاضي على كلفتيسة ضد با على عداوة وقاضي وأنا أرك إنه على كاسر اللي هي على نكون وحمد له وحنا ما بيجي لكن نلعب واحد لا واحد باباشا بركة على كائن لجران وياه أنا وحيلتها واسيال يال أما وارد لانتيل أو يعني قف كيو كل يعني عن وحوين وأركن أما على ودنا كل شيء هذا أبو رنتي ضد جوني اللجور في حي اللي هي قبل على كاسو ستايو دمبيلا لوجا دقيو إيه أنا وامت إلى صعوبة أبدا ما سنت هاي دعوة يال يعني أنت سوكسو جوا قبل البرنامج كني بنتا وأنكر هذا يعني وحي بعد أمهما إن كحنو قناه كاين ايرو تي في كان فايديسو سبسكرايب له ان فيصل ادو ما سنتهي ان انت سوكسو غبغبيننا وانه مردان بايو مالك لو حيسله